بدن حيريدا مركب وراجاي موصل عليا أتجري تسوني وبدايكم مقعدي رئيسل وزراء حكومة فدرالka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo caawa magaalada Jabuuti uga qayb galay munaasabad lagu maamuusay sanad guuradii 9aad ee asaaska macadka Heritage ayaa macadka ku amaanay kaalintiisa cilmi baaris iyo doodaha wax dhisaya ee quseeya Soomaaliya guud ahaan gobolka 9aad ee macadka Heritage ee lagu qabtay dalkan Jabuuti magaalada madaxdiisa Jabuuti hambaliya ayaa idin leeyahay sanad guuradii 9aad dhammaan ka soo qayb galayaasha kulankan qiimaha leh ee la isku dhaafsanayay fikradaha aaraada kala duwan iyo isasixitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin fikirkiina waa dhageysanaynaa commentigiina waa dhageysanaynaa waxa halkan ka soo baxana anigoo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wixii faa'iido leh waa digu ogtihiin inaan ka qaato hadduu Allah subhanahu wa ta'ala idmo sidoo kale waxaan rabaa cawada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in la iscafiyo horena loo socdo dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Allah subhanahu wa ta'ala idmo ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale uga mahad celiyay madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle doorkiisii nabadeynta iyo dawlad dhisidda Soomaaliya waxaan kaloo rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo dawladda iyo shacabkan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle runtii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maahan kaliya madaxweynaha dawladda Jabuuti waa aabaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qofkaanan bini aadanka u mahad celin alla u mahad celiyo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dawladda aan maanta haysano ee Soomaaliyeed oo u yahay asaasihii dawladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysano marka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha رئيسل وزراء حكومة فدرالka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Jabuuti u yimid inuu soo xiro madasha aragti wadaagga Heritage oo bari lagu soo gabagabay doona magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti Nasr Bashiir Ali warbaahinta qaranka magaalada Jabuuti